عاقل عبد حكيم عبد الله علمي واحمد احدقميد كاسو جيدا غوبل كداد مرين او شير جرايد كو قبتي مغالده هرغيس يا عاصمه دلك سومالي لان يا رالي جرين كبيخيي اي ديمو اي سلادين اي اسكو ديغان يهن او سو جيديان بقر فيصل عثمان فارح وحنا عاقل كهادلديسي كميدها رونتي وحان دونيا مانت هلكن ان كيف تيميو اما رالي جلين يا بولوجيس ان كاسيو بقر فيصل عثمان فارح oo runtii ah shalay ay weerareen laba suldaan oo ka soo jeeda gobolka Dadmadeer oo aan isku gobolnahay waxaan ka raali gelinayaa boqol Faisal raali gelin iyo xaal iyo boolajis aan ka bixinaya hadaladii ka soo yeeray labada suldaan oo kala ah suldaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Awgood iyo suldaan Cabdiraxmaan Awale runtii arrin fool xun ayay ahayd arrintaasi boqor Faisal waa nin ku suntan taariikhda wuxuu ka soo jeedaa qoys boqortooye ah ayuu boqor Faisal ka soo jeedaa boqor Faisal aabihi wuxuu ahaa jiif caaqil sida salaadiintii shalay weeradayba ay cadeeyeen muddo 20 sano ah ayuu ka soo jeedaa aabihi waxa la oran jiray ninka Habar Yunis nin mabaadiida reerka ku adag buu ahaa nin go'aan qaadasho adag buu ahaa sidaas ayaa lagu bixiyay ninka Habar Yunis boqor Faisal maanta waxa loo yaqaanaa oo ah inankiisi uu dhalay ninka garxajis wani mabaadiida reerka ku adag Faisal runtii labada suldaan ee shalay weeraray Faisal ma gaarayaan Faisal waa nin tala qabeena waa nin ahluddiina waa nin maxay hayday maadi iyo diiniba leh oo aqoon diineed iyo mid maadiba leh waa nin aad u yaqaana dhaqanka oo aad moodo Faisal runtii dhaqankii hore qadiimiga ee taariikhdiisa aan maqli jirnay ee soo jireenka ahaa inuu ka sii nool yahayba Faisal waxaan ku talin karnaa inuu yahay madax dhaqameedka farakutiriska ee garxajis ee maanta la oran karo waa dadka mudakarka ee dhaqankii hore higsanaya ayaan Faisal ku tilmaami karnaa maadaama uu ka soo jeedo qoys boqortooya oo abuu jiif caaqil ahaa nin waliba ninkiisa ayuu dhalaa Faisal waa boqor la caleema saaray waa boqol ka soo jeeda gobolka Sanaag waa garxajis bari dhammaan gobolka Sanaag iyo garxajis bari waxaan ka siinayaa raali gelin iyo xaal boolajiisa arrintii Foosh Xumeed ay ka soo yeedhay labada suldaan Cabdiraxmaan waa naqaanaa isku gobol baan anagu nahay niman taariikh fiican kule maaha beelaha garxajis niman taariikh kule maaha gobolka Dadmadeed had iyo jeer waxay ku suntay inay kala kaxeeyaan beelaha garxajis bishii labaad ayaa waxa noogu yimid gobolka Dadmadeed magaalada Oodweyne beesha ciidda galay aan walaalahanay ee beelaha garxajisa iyagoo doonaya gaadiid wadada ah oo yaalay saldhigga Oodweyne oo aan ku shaqeysan kari waynay oo iska rogooyin leh oo buur dhow sartii leh oo sheew waxaan leh sheew washii leh oo karin tiimidiida xaggoosa kulahayd leh iyo booyad sideed boola waxaan gaadiidkan kul haddeed aan ku shaqeysanayn walaalayaal wadada salaxley aan u geyreen ugu caawiya arrintii markii aan aqbalay waxay siteen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waraaq uu soo qoray oo barasaabkoodeena uu ku amraayo in la siiyo odayaashaas gaadiidka Suldaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Awgood iyo Suldaan Maxamed Xirsi Qani dadkii shacabka way kiciyeen toban nooha habeenkii Oodweynana lagu garaacay hoonka gaadiidka yaa la idinka kaxayn baa la yiri waxaan u aragnay anagu isku dir inay nimankaasi fidna ka dhex abuurayeen garxajis iyo kala goynta garxajis iyo inay burburiyaan shirki gacalnibaax ee maanta ku suntan gudaynta garxajis waxa xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa.